waxa hastaa 18 daqiiqo fikirka ganacsi ku soo gudbisid magaca hoosta xanaad ugu bilaabi doona waxaad u gudbi doontaa presentation kaaga thank you bismillaahir rahmaanir rahiim marka koobaad waan in salaamayaa waxaan salaamayaa dabcan qolada kimis oo financial institution ka ah iyo waxaan salaamayaa oo mahad gaar ah soo celinayaa qoladii barnaamijkan dabcan inta soo waday oo dadaal badan lagu soo bixisay shaqadoon organization runtii hambalyo anigana waxaan rajaynayaa insha Allah taala barnaamijkan soo jeedin doono inuu noqon doono insha Allah taala si aan ka rajaynayo mid miro dhala ama insha Allah taala ku guuleysto sidaad arkaysaan magaciga waa Cabdiraqiib Shacab Qadir Maxamed waxaan matalaya ama xubin oo asaasiyash aan kamid ahay Somali Market sidaad u jeedaan magacan dabcan magac oo weyn waay oo xambaarsan hawlo badan laakiin anaga focuskeena dabcan waan sii sheegi doonaa sida u jeedaan waa type kiisana waa business marketing waay in brand ama business productiska in lagu sameeyo e-commerce iyo marketing isku jiro anagu adeegsanayno magazine iyo website labadaan ku shaqeynayna laakiin waxaan soo hosgelayaa hawlo badan oo ah inaan shaqaalaha dhalinyarada ah inaan badino in aan sameeyno waxyaabo badan oo ku saabsan xagga suuqa oo hadhow ay ku cadaan doonto dhanka productiga insha Allah taala bismillaah sida u jeedaan company-gan waa company dabcan ku shaqeynaya qaab technology system ah oo internet iyo magazine ah oo waliba magazine-ka weekly u yahay waxa barnaamijkan sameeyay ama abuuray oo maskaxda lahaa laba qof oo stakeholders ama shareholders ah oo dabcan qofna maqan yahay qofna hortiin u taagan yahay qof waa Dr. Hassan Al-Basri Sheikh oo managing director ka ah yaani Cabdiraqiib Shacab Qadir Maxamed ah oo operation manager ah oo markaasii hawlihi ka socday xafiiska dabcan waday barnaamijkan sida ka muuqato aad loo isticmaalo haddii la isticmaalo tiknoolajiyada faraha badan macnaha lama isticmaalo qaab traditional ah badan loo sameeyo joornaalada soo saaray saadi okay wajacnaan laakiin hadda almost suuqa ku jira laftigood inkastoo macnaha daaj development ma aha aad ma fiican macnaha laakiin way jiraan soo maanta maxaa kaga duwan tiin kuwaas waxa keenaysaan kaga duwanaan karaan asleeda ganacsiga hadda fataa inaad keentaan suuqa maadaama idaacadana jiraan dartaas mid sameeyaan oo mataqaana Cabdul Nurdin iyo group iyo waxba jira soo maanta way jiraan hadda almost kumiyi iyo bilaad idaacadaha jiraan laga sameeyo waxaas waa midda kaleetoodne warqadihii beberska macnaha joornaalada caadigaana waa la soo saaraa idig shirkadiin maxaa kaga duwantiin kuwaas oo gaar ahaan aad leedahay unique waxaan kaga duwanaa waxaas anaga waxaan kaga duwanahay horta joraanka soo saarayna wuxuu ahaa mid color ah marka wuxuu kaga duwan yahay joraanka wuxuu isugu jiraa meelo xayeysiin oo product qof company hebel inuu sameynayo products uu keenay oo kale qayb waxaa waaye articles oo businesska qayb waxaa waaye suuqa iyo meesha ay kala marayso badeecadihii iyo lacagihii sarifkooda marka waxaan kaga duwanaa waxa waaye waxaa laga yaabaa joornaalada caadiga la soo saaro inay qaar badanaa news u badan yihiin wax maanta toos ma jiro oo xayeysiin toos intu sameeyo ama qaab noocaas intu service u sameeyo bulshada ugu qabto anaga marka waxaan isku darsanay barnaamijkan oo ah gaab oo la buuxin karo iyo dadkii serviceka loo sameynayo waxa markaasi lacagta laga qaadayo muqaabilka inay aad u yar tahay laakiin fursad ay jirto oo unlimited u yahay magazine-ka oo hadduu mar walba ay bataan dalabkii magazine-ka la sii badin karo marka dadkan hadda majaladaha soo saaro wuxuu badin yihiin waa news-ki waaye hadii ay ku soo daraana dabcan waxaan ku kala doonahay color-na uu yahay keenna service-kana uu ka yar yahay qofka laga qaadayo markaan qiimeynay waxaan aragnay kuwo yaryar oo soo saaraan marmar qaar lacag lagama qaado marmarna lacag waxay ka qaadaan yarar ah oo marka system-yada badan kala duwan qaabka adeegsanayna way kala duwan yihiin waxa ku saar idaacadaha iyo TV-da oo kala si waxay u jeediyaan oo maqal ama muqaal oo kale lacagtooda marka aad fiiriso kale bishii wax laga yaabaa idaacadaha ama $100 ka qaadaan laakiin anaga wixiina waa online waxna waa magazine marka lacag yar waaye lacagta ugu badan laga yaabaa inay 30 ashan ku diinaya waxa ay tahay Cabdiraqiib business wuxuu tiri wuxuu jiray ilaa 2013kii Soomaan okay inta uu shaqeeyni business wax income statement ma meel haysta sanadii la soo dhaafay iyo profit ku sameeyay isuu shaqeeyni income statement waan sameeynay oo hadda ma wada laakiin explanation waan ka sameyn karaa salaahan wax hadda aan darbi kugu qaban karo ma jiraan laakiin waan ku proof aan ku sameyn karaa income statement waa qasab
لكن بروبلم كان هيستوى حي هاي وحصاد ده هاي مجلد مركل الدرو يا وح قاضي نساعده هل بالقاضي نفسه مركل الدرو سيستم كم كيل أنا أزجرهي أو ديزاين جري ولا الدرو مجلد دي وح قاضي نسا مركزنا وح حق بدنا أو سيرفيس كيس وبدنا مجلد ده وح قاضي نسا وين ما تأمحوله لاتشان معلومات لاتن معلومات قاضي نسا وحبان وكلف إن مشين أن كان سنة واي marka mar walba inkii misid intiga wuxuu isku bedelaya hadii aad qarashkaas gasho oo hadana wixii ka soo daahan hadana service kale aad oo heysid oo qofkii ku dhahay waxaan baahanahay marka service ka dalbado wii kadib aan inaan majalada helo ayaa caqabadaha keenay oo mishiinka u dalbanay noqonaysa laakiin hadda aan wadi lahayn in case oo aan honorab u dir lahayn oo aan dir lahayn mar walba waqtigaas anaga dhuminaan diidanahay inkii misid maantina dab waahinaa weyno record garaysan yiin business blankii kuma jiro een dabcan haddii inta aniga cadeynayo kale marka waxa salaahan wax soo codsatay lacag 2000 marka 2000 maadaama soo codsatay een waa in la arko income statement kaaga business ku maadaama existing yahay wax jiray waa in la ogaado muxuu lacag sameeyaa bish sanadkii muxuu sameeyay la soo dhaafay sanadka analysis halkaas laga sameeynaa analysis noocaas oo kala marka wax la arki karaa in lacag business kan in la sii balaarin karo oo suuq leeyahay inaan suuq lahayn laakiin imka statement si wixii sanadii saddex muddooyinkii labada sano saddex sano shaqeynay wali wax bakma hayno anyway hada sanadka ugu horeeyo kale hada sanadka aan ku jirno kale anyway biya maamulaya meesha ya maamulaya maamulka oo sidkin active ma yahay ma shaqeeyaa active way shaqeeyaa wa ha wuu shaqeeyaa ha www.samanimarket.so.net.com ah same way .net.so kale hadda waad gali kartaa ah isku page bay ku xidhan yahay ku jiro video live ku jiro qofka xataa uu hadlaayo kale barnaamij la soo duubay oo hotel laga soo duubay marka barnaamijka meel buu taabanaya kaliya ma xataa business ka oo general business ka ama training ka ma kaliya meel walba service xataa community service xataa ku jira hotelada isbitaalada xubarashada Somali market aan fahanno een Soomaali market waxa ka shaqeynaysa waa marketing uun mise waxa weeyaan online shop online e-commerce ay weey ku jira marketing ay ku jiro een waliba e-commerce ga waxaan rabnaa markii aan hadda dabcan e-commerce wali intaan banaan inta gelin way jiraan company aan si aan gaar ahanto wax hayseenay waan wax hayseen oo productiga saas loo arkay si gaar ah idinkana waxa hartaa electronic commerce iyo howl waxa ka hadlaysaan internet la xariirtay in faan howl waweyn su'aal sax waaye hadda marka aad qiimaha suuq aad tagto oo aad company walba u tagto maanta ee barnaamijkiisa in oo si degdeg ah loogu gado wajacel yahay thank you very much hadda gudisidoon kala soo xidh